مانتين دادوينها نشرفت على حفلة دان قيمها لأولوك قلدو إنه غلا سوقيب كلي سيدا وحينو فرالا إنا حفلة ديني وينو بلا الله الرحمن الرحيم وحندونا يا إنا ضدك كي يرمرو كل هذا الكسوق قيبي وأنا صي قيبين دونا هي شيء مكا وح كلو كي ثانوين بين السقيمة مكا عبود وين بين ومركا كهوس إلى كرا أنا بقول هي خير يا بابا ولا لا أبسوط بابا جد ولا يا بابا وشارو بابا من نمله إن هذا أو ثالث سنة أو كبير كرينا أيه نتين جودنا دوران كرا مركاو waxaan leeyahay in hoos wax u qabsigu ugu wanaagsan waa wax soo kordhay anigu nina kula ma yaabani laakiin waxa dhici karta qofkaasi shaydaankii maxamed sheegay inuu ma aragta wax u sii kordhiyo laabtaba wax u dhigay yara culays iyo ma aragta yara in iska durkin iyo wax niyada kaga jira qof walba fasaxa baad u tahay halkaad ku dhalatay hadaad wax ku tarayso laakiin adoo caafimaad qaba ku tar تقولنا كم أربي ميس كاري واقي لا الله نحير سامر كهاد لي كونفور واحد الصعبة يا سيدي وعاية ما وضع هي بيت كي إمارات كسيدي سنين بقى كوك عظامه يا جاب يجي سكوت شرتي بعدين تولا تولا وكلا قانو أو نجس جس وكلا قانو سوني أربي ميس أنت هذا هنا راكو دافو ما أنت وحين بدرنا قدوميه قدومي حسب بين حلق سارنا xilka gaardana wuxuu ama hawsha gaardo intaanu magacyeelaynay alla og ragayga meesha jooga inta magacyo loogu yeedho ilaahay baa og farabadana ha yeeshee nin magac loogu yeedho kula tabi waaye baa ka liita oo aan laba soo qaaday ayaa ka liita magaca ama ku qabtaado ama yuu ku qabanin nin magacyo loo bixiyo waa nin jira gaardaha daba xilkeedii hawleheedu waxay marayaan ku kaadshaan ninu aqaanaa shaqada aniga walba fahamsan yahay oo malaynaya ku kaadshe ayaa nin waqaana xasan baa maanta u soo baxay oo ku kaadshe nin waqaana maanta waa xasan dhibteeda wuu ogyahay hawsheeda wuu ogyahay inay sii liicayso wuu ogyahay haddana wuu ku soo dhiiraday wuu ku mahadsan yahay waan ugu ducaynaynaa marka hadalka waxba halka dhaafin maaye waxaan ku soo goynayaa mid yar baan ku darsanayaa hawshan aynu qabanno dumar baa u badan ama tugiido cusbitaal ha ahaato ama tu gargaar ha ahaato dee dhan walba nooga badiso iskuulladiina imika idinkaa nagaga horreeya waa la ogyahay aanu iskuullada ka shaqayn jirno kalaas walba shanta u horreeya uu yaraan saddexda hablaa marka waxa weeye dee waagii hore ma joogtaane annaga waxba aana sugina run baa wanaagsan halkaa ka wada waad ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum imikana waxaan kusoo dhaweynayaa xaashi cali yuusuf aad baad u mahadsan tahay bismi illaahi raxmaan raxiim allaahuma salli calaa sayidina wa mawlanaa maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam eebaha weyn baa horta mahadle inteenna soo caafimaad qabta mootay halkan iskugu keenay marka hore alxamdulilaahi rabbil caalamiin shukrillaah mar labaad waxaan u mahad celinayaa mudaniye warmaba iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay iyaduna xafladeennan waxaan intaa markaa raacinayaa garda wax weyn waxa la sameeyey okay 2001-kii imiga waqtigay jirtaa waxay maraysaa waa 12 sannadood 12 sannadood qofka bini'aadanka markaad eegto waxa weeyaan dee waqtigu joogo waxa weeyaan waa qof hana qaaday waxyaalo badan runtii oo dhaxalgala mootay way samaysay waxyaalo dee ka dhimanayna mootay waa jiraan labaad waxaan ku darayaa waxa weeyaan doctor maxamed cali faarax waxa weeyaan aada iyo aada buu runtii u mahadsan yahay
garde wuxuu soo qabtay waxyaalo runtii muuqan kara oo la taaban karo intaayda marka aad eegto gudidaana marka aad eegto waxa weeyaan runtii uu ka badsaday uu ka dheereeyay qofka bilaa aadanka waxa weyn waxa wanaagsan marka aad qiimeynayso waa inaad qirtaa qofka wanaagga wada ee ka badiya waa inaad qirtaa ana isku tirin jiray ma tahay inaan wax qabto haddana doctor maxamed cali faarax waxa weeyaan xagga gaardo wuu iga badiyey wuu naga badiyey waa taa maanta keentana guusha iyo heerka aan marayno xag ballan ha noqoto xag shaqo mootahay ha noqoto xag niyad mootahay ha noqoto xag daaqad daacad mootahay ha noqoto qofkana haddaantaa laga helin de heerka aynu marayno mootahay may gaadheen maanta gaardo inteena halkan joogta haddaba waxaan ka codsanayaa in horta la ogaado oo la qiro qofkii wax qabta waayo qofka wax qabta markaad qirto waxaad siinaysaa qadarin iyo mudnaan dhiirigelin baad siinaysaa laakiin markaad tidhaahdo kii baa soo socda muxuu sheegayaa muxuu soo wadaa ma lacag buu doonayaa dee qofkii markaa waxa weeyaan waad niyad jabisay laakiin qofkii wuxuu qabanaya markaad mootahay ku dhiirigeliso qofku isagana dadaal weyn buu samaynayaa wixii la qabanayna halkii bay ka hirgelayaan maxamed cali faarax waxaan leeahay anoo afkii guddida ku hadlaya afkii gaardada mootahay ku hadlaya saaxiib hawshii lagu diray eed xilkeeda qaaday si fiican baad uga soo baxday intaa eeda harsanee kalena waxa wanaagsan sidaad u shaqaanaysay iyo tusaalihii iyo tusmooyinkii in la maro ilaahayna kaa jizaaysiiyo qodobkayga saddexaad wuxuu yahay gebeli degmay soo martay nasiibwanaag maanta waxa weeyaan waa gobol allah u siyaadiyo laakiin ujeeddada meesha ku jirtaa markay degmada ahayd dee reer baa u badnaa maanta laakiin waxa weeyaan waa gobol ballaadhan waxaa laga filayaa markaynu nahay xagga gobol marka laga firayo reer sidiisaba horta waxa weeyaan gaar iskuma tahay karo qofna waxa weeyaan kelidii mootay gaar iskuma taagi karo waxay ku wanaagsan tahay marka gacmaha laysqabsado ayaad wax keeni kartaa haddaad laakiin tiraa reer qurataan wax ku qabanaya dee waxba qaban kari maysid marka waxa wanaagsan oon anigu leeahay waa reer quraatii waxba qaban kari maayo ee ha la ogaado wadarta moota ha la ogaado waayo oday baa beri tusaale bixiyey toban inan buu lahaa toban ulood buu soo qaaday ushuu hor u jebiyey tii labaad buu jebiyey tii saddexaad buu jebiyey tii afraad buu jebiyey tii shanaad markii la marayo shanalood marka laysku xido way jebi weyday inamadiisu markaa u sheego markaasuu yidhi haddaad isku xidhan tihiinna dee cidinna jebin kari mayso haddaynna isku xidhniinna dee xabad xabad baa saa in lii jebinaya waxaan leeahay haddaba waxaad bixinaysaa oo iyadoo weli had u bixinaysa weliba sadaqaa oo liwaji laahiya dee fadlan bixi wixii kaleed halkii aad ku dhalashay aad la doonaysana dee iyadana ku dar okay kala baydh baan ku faanaa oo ama la yidhaahdo kulmiyo la yidhaahdo dee kala baydh dad badan baad degan reer ahaan markaa uguma faano waxaan ugu faanaa waan ku soo barbaaray waxaa markaa qurux badan oo ila gudboon oon sameeyaa deynta gaardana waan bixiyaa
kalabeer waxaan anigu gaar u doonayay intii gaar ila doonaysana ciidii diidaysa ma waxay ma jirto laakiin marka hore ha hormarto horta gaarida hormarto lacagtan kalabeer aan siinaya haddaan u dhiibo gaardo yaa ii diidaya oo niraado gaarida lacagta ahoo waxa laakiin wax loogu qabanaya kalabeer waa magac weeyaan marka magaca weyn baa ka wanaagsan markaad kelida wax ku bixinayso anoo kulmiye ama kalabeer wuxuu doonayaan leehay intaa waxaan ugu talagalay kalabeer gaarday waa taa laakiin waxa loogu qabanayaa kalabeer wadartaydii waxaan ku soo gabagabaynayaa marka waar keli waxa weeyaan cid wax qabsan karaysa ama qof ahow ama reer ahow ma jirto wadarta sida diinteenna macaanay sheegayso sheekheenni sheekh siciid ee halkaa fadhiyana uu inagu wacdinayay taasaa muhiima waxaan ku soo gabagabaynayaa waar wadarta gaarda wanaagsan ee igada carabsiyaan ka yimid igada gebiley baan ka yimid igada kalabeer baan ka yimid igada ijaaraan ka yimid igada geedbalaar baan ka yimid igada wajaalaan ka yimid igada ceel birdaalaan ka yimid igada gabar baan ka yimid right igada allay bada baan ka yimid wadartu markaa waxay tahay algabagaba waxay tahay waar wadar bayna haysanaa oo gaarda okay waar waxaagii gaarda u dhiibo waxaana tiraahdaa halkaasaan ugu talagalay asalaamu calaykum waxay noogu xiga oon hadalka siinayaa cabdiraxmaan cawl oo wakiil ka ah horumarinta ama horumarka bariga afrika iyo baan horta intaan cabdiraxmaan u dhiibin ayaana ka ururkan waxaa la yidhaahdaa east african development trust baa la yidhaahdaa wana degaan ballaaran buu kulmiyaa gaardana amba heer gobol ha noqoto amba landanba ha noqotee qaybteeday ka qaadatay mustaqbalkana inay qaybteeda ka qaadato ayay doonaysaa waxa ismana diidayaan tan guud ee gaardo iyo tan ka sii weyn inay wada socdaan isma diidayso marka cabdiraxmaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين صلى عليك الله يا علم الهدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أذبان أقوم هدنق يا إسماعيل سري يا محمد علي فارحبا soo dhaweynta ay mikrofoonkan igu soo dhaweeyeen waxaa kaloo aan mahad ballaaran u celinayaa maanta shirweynahan rag iyo dumarba aynu iskugu nimid oo markaa ah magacii gaardo haddaan dib ugu yaro noqdo magaca gaardo waxa ay u taagan tahay waxa inoo sharxay maxamed cali oo tusaale inagu siiyey ujeedadeeda hadafkeedu wuxuu yahay iyo himiladeedaba anigu haddaan shakhsiyan miisaan isa saaro waxaan qabaa wax fara badan oo guudka aniga iga saarnaa inay iga dulqaatay waajib badan oo aniga isaarnaa inay iyadu qaaday inaan fuliyo gobolku waxa weeye waa gobol ballaaran waa gobol dadkiisuna fara badan yahay waa gobol taariikh leh waa gobol baahidiisuna fara badan tahay waxa yaree loo qabtaa waxay dabooli kartaa wax weyn waa gobol xeeb ilaa xoolo dhaqato oo hawdkii sare ah ilaa candho dhexo oo beerihiia kulmiyo weeye waa garan karaysaan markaa baahidiisu sida ay tahay markaa kollayba
ما حولي يرى سهالنا ما وحن مرول بعيد كبر جادنية إن جيتكو أو كربه جيتكو إنه كربه تاسيدني إنه جوه ذكرته وحويه خدات إيرتو صلاة سوقاضته أسبتال كا هلكا إنه كده ونيني وحمانته أسبتال وياي مركات كصوب الأوضاع بارسو إلا فرويني ديني قبالة أتماتو وضمكاهيل أتكتو سوء لسيد وقوي وسوء لسو إلا هدخيبو داردادو كاسا عسبتال واحد وقبل بو عسبتالو يهي ووح وهو مردل ومرها حق سري وبحايا واحد علي وكأن إسلاي هاي ما أنت تابقلي وحنقضو وح إنتي كسي كرؤوسيكم عا وانا وحنكم هذين ينو إلى هنا وقوم هذا نقيمه ملون أكسن بعدين نشوفنا وحن إذا كلا طلنا ينو هل كاسي أم بقاطنو إسبدل كامانتا دعية محمد حق بوجي شئ ونصتو لبيه تونسر نضاد يدو أن لقي مرمين ونو إلا مانتا أن قبينا لقي مرمين هذا ند حق بوجي شئ حسن سدوي نسوية وحن لقى بن كرنو إن جايو نو غفرنيا وحن كسر جب جبينيا إلى هنا هنا لقبتو أو هاينا لفوليو إنغونا هاينو قاما هايس قبصنو وإسكاشيجين إيه مدني مدين إيه وحبا قبصيجين هاينو موچنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم إنو كانو حاكو سورد وين إياه وطلا إياه تصالو إياه وهايبا إنو شيغ إياه حامد حسن دعالي بات سلامنتي ما أنتو وينش علينا لحبانو أنت ضوابانو أنت زديد بانو أنت سوون أكسن أنو أكل بقولنا لكن وقت غير وحبذ ما كنت غير لكن وحنرنا يا لب إري وين أنت قدوميها رسوبنا دردارنا يعني سقوط من محمد وراح بغفلن قردو أنت أنا وصدان قبو وأقول مددير سويتري مددير أنت هاللي يقول كتري أي ولي سايستا وإلهي مهدي تاوحا موچينيا إن دادك كشقيني أي هايان دادو قوضومي صمافل أي آن أي هاين داد سياسيت كوريكتزا إن أي هايان داد آن مسوق ماسق شقاكو لهاين وايو إن تانو سند جرمبا لستيل لها تاسنو واحا كتوسيسا داعد مدودي مركا حلي قنبا صومالي هدهو نيني سوق قارمهي لكن waxa soo gaarsiiyay labada arin oo aanay midna ku milmin weyn looga mahadnaqa intii ka shaqeynaysay gudoomiyaha cusubna wax leeyahay taasa gird ku dhisnayd tii uu in halkii laga sii wado oo waliba oo la cusub waa tii laga yeeray dardaar wani xubnihiisi hoos u dhaceen loo guntido qof kasto kamidhi minbarkii تواين عد كلانا كنا ما ها حبين بان كاه أول كلان كهوس فريعة ما وناك سنة شيخ سعيد نفتا ولفتا الشيطان وعدني وما الله أبنا تطق إنت على وود التكذان إلى هنا ويقاني لكن حنوم باشرة ترى دي صلاة دين ترى عرق يسكو شرفت ببليش نكون دين تنبله بريجوره وكيريا يران شوي وواحد كتل تمد باه هذي قردو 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 وأورس ما فلا حبين واتكن قن كرتان مركا قردو حضو عركتان وأنا ضو عركتان هذاد وحق يسني سان إن أو إن ويهاي أورس ما فلا وأنا حدود الهين وهدو يتال كيسو هير قالوا ما لك إلا كا وحنا قابن كرا وحنا قابن كرا وحنا قابن كرا هدو شقة قبتك قبلين دم ما هو ريج قبلين ده سما فلحان قبل حقوق قبنية مركا سلاين بتقليه اسكونه سرد وهذا حبني ماذا نحوشي حامد وما هتني هاي وحاول نوش هيك يوم مارك تاد أربعة فربضون هاي وكم هتني هاي إما كواحد إنه برابينا جاردو حافظها أفرت حافظات أما أفرت الجهو مارك تاد قلبي دي يبري يو قوي يو كفر gudiyay kulahayd xil saaran maareeyta hawlaha ay wado
وصلنا ضرب بارك الله صوين جديدية ما مارك الله صوين سوسي كيلو بس الله يرابع إما كمرقة واحد من بلادنا بالحافظ واللي بجديد يسوق حلاطي أيامها آخرية يا تبي تمرقة واحد اللي كده نية جديد عن صوم مقعابي عن سحب بيو بعنته إن مارك الشركة اللي هو عن سحيو أو أي نقطة جودي كوكي لا قريب واللي بحافظ أي كقرنته أما كصعته مركان مقعيدا دين سو أخرية يا فرت قيبود مركان ثاني اللي ذكره بمارك تاينا ضن سحسانيو هنا ضفر الكوكب أنت عن سو شيء جي أفرت جيو أما أفرت قيبود يعني لندن كوكبان وحل اللي ذي كفر ليا إلا عن سحيو يا راحسن عن سحنتا يا عن سحيي قعدت هلا تاعو أوكي يا صوتي نظرة more than two third. Okay, what now? Something good is as a consent high. Good day, it did not well in Kebahaya, the house in the water, and I don't like it till my day. Well, of a Kalain Marka, the Barbara Kapa, Bahlawa Bakalain. Look in a cover honey. By the Talay, that came near activities, they said, you know, be in the super at once, he said. بنا أنا كفر حسنا هاي مانتا إن الحكي أنكوري جو حسن إن شاء الله ما حيك ده حسن بح يا بركان أنت أنا حتى بحسن هذا كان لجوري جين لبك المدود وحي نورنا يا رنتي حق وراي نسوق لابوها لكن هل ما هذا الكمتشرو يرد دارنا بروفيسور نور جامع أيه أحمد نور جامع أيه نولي من الشارع بعد السلام إن إلا سعنا نتوقف في عن تاي وسرعنا نتين أنت إذا بدك تشوك تينا كل يدو قدر دو ينو ونعكسن تينا نحن أنت نو جانا بيكوس ت واحد نوتين شو ألفتي كرام بعض نو هاي ده ندات هاي الجاردو وشن تاول هذا إكسامبل كلو بحيبك في عن تاي دير وذا سحنون بين حوض قبسن كنا وهذا ركتين الحمد لله رب العالمين إلا هرجيسة إلا قطون وديدة دي الله فري أول اللي هنا يفترون وهذا ركتان يأخذ هذا إنه قرب سنة يعني سمال لنا دمين سوى قبس تابع دواي إنه حق تشان كدولة مركه هربا سمال لنا هدي قربه هذا من سوى قبس ده أي هي أذكر الله هذا هاي وسدي بره هر لرتشين إياه أنا لكن دعين تو حويا ور ور كم بدنا ما يستني فرعن كيره هوسية حسمي دعين وان بان بان مد ولا ابو بخيلا هدا وان بان بان نوغو فلورو مد ولا ابو بخيلا سنتكي ايون الا عير غابو وددا اوغو خن بو اتا عير غابا الا سوغلي سبرخو ايون كو دمهين لاي سنه اينو كو دمهين لاي هدي غعمها اينو سبسنو سومال لاادو دمي حتا غوبلدا شي اي واخ لغا شيخ شيغيو ايو كو دود هدي لو تلابو دي انغو اسقبسن لاهين واخا ويان كو وا برانيو برانيو سول ايو كو دود تي باهيدي حق بي نوغو ليه انينو غعنت خب aynu gacan qabs gacmaha isqabsano amba aynu kaga horeynaba iska ilo gaarday in lagu soo noqon qodo marka sheekada iska ilaaba halkaas ay gaarda si fiican baa wana qaaday waan isxuneysa kulaanu shakhsiyan saasan warka waan kamid noqonay waan kamid ahay waan waligaa waan kamid noqonaya intay naftu ugu jirto malaa'ika ugu dambeeyay aad kaga tagtaan ahay taswaata hawla badan badan bay la sugeya macna gobol waa run waa gobol وين ويو بلادنا يلين هاي لكن أصلاً هذا قبله سمال لا دم إنه وذا لين هاي تعال كذا كقبل حميد كان كوكب قبين يا حوي أنا قبضنا يأكل السمال لان بكو تعلوس وذا قبستا إني إلى هاي خير كيرو والكل بترول كيو إحنا ولا شيء شيء يا إلى هاي خير هكذا جو كاسنا لكن نتمنى إن يكون دعاني يعني شيء يعني ويس ويس كيلا هيد حين إن جس هرا آمين ده من ده عن إيش هو قف قبني آدم هدو مير هير قرة هدو قالوا ولقي الشيء دانو أجمع معي ogow amba kaliya joog amba kuma naan boqol kula joogan waxa kugu weheliya mar walba ilaahay ba ku weheliya albaab ka dhan ka baxo hadan halka wax ku cunayo halka aan fadhiyo imaka yaa weheliya ilaahay ba weheliya isaga arkaya waxan ku hadlayo isaga arkaya waxan qabanayo marka taas waxay mar walba kugu hanuuninaysa inaad wixii xun dhinac iskaga leexiso عمل في عمل في عنا سمست عمل كفي عن محاكم ده كلمة في عن باك مده آية قرآن قرآن كله إنه وش شيء يا كلمة ده ونكسنين يصير جد ونكسنه مرب بدن دليلي ومال والبك كيان يا بيحون لها كلمة ده حلو واحد تاني والله إنه شيء وش شيء بقى هالك ده إنه فديه إنه شيء
marka wax weeyaan taas eeg adigoo waxba bixinay nin kelmadda wanaagsan haddaad bixiso waa sadaqad haddaad ku sii darsad shilinkii oo la sugayana dee waa sadaqad labaad oo fiican marka labadaa isku wada dara mid walna maal walaad joogtana xasuusnow in ilaahay kula joogo maadaa dembiba gelaya maadaa cidba xamaraya maadaa cidba wax ka sheegaya haddaad taa ogaato inuu mar walba ku ag joogo taasaan idinku waaninaya ilaahay waxaan shirkeenan iyo kuwa dambe soo socdana ilaahay in yuhuunteenu isku soo ururiyo ilaahay ha ka yeelo asalaamu calaykum waraxmatullah inkastoo nikole siduu sii hore ahayn haddana muruqii xumaa un baanu ku faanaada oo weli waanu idin cadaadinaynaa dumarka cid hadalka u diyaariya ma jiraan oo wax odhanaysaa okay cid u diyaari hadday jirto welcome waaye okay gabagabadii baynu marka maraynaa waxay noo harsani waxa weeye gudoomiyaha cusub waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta shirkan wanaagsan ee aynu iskugu nimid shirkan oo kalena mabaynaan aragba dadku maanta siday u yimaadeen waana loo baahan yahay in occasionska caynkana ama waqtiyada caynkana laga soo qayb galo marka aanu wax badan odhan maayo waxaan waxa weeye aanun mahadnaq iyo duco chairmankii hore oo mahadnaqa iyo ducaa marka marka horeysa waxaanu mahadnaqayaa chairmankii hore Dr. Maxamed Cali Faarax oo maaragtay hawl badan ururkan gaardo soo qabtay dadaal badanna muujiyey dulqaadna muujiyey iyadoo weliba ay tahay maaragtay nina aanu mushaharna ku qaadanayn ururkuna waa volunteer ama maaragtay waa mutadawac markaasi waxaa wanaagsan in qofkii hadduu ku shaqaynayo niyadda iyo dadaalkaasi in maaragtay hawsha lala qabto oo lagu ammaano marka maxamed aad baan ugu ammaanaynaa guushii u gaaray ururkan u gaarsiiyey waxa kale ee aan la hadlaynaan hadal yar oran lahaa xasan cadde jeermaanka cusub welcome ayaan leeyahay soo dhawow xasan waxaan u malaynayaa inaanay kugu cusbayn jeermaannimadu inaanay kugu cusbayn ururkan gaardo muddo intii u dhisnaaba waxaad ahayd maaragtay tiirarka gaardo markaasi waay aragnimo weyn ayaad u leedahay meesha waxaad ka qabanaysana waad garanaysaa annaguna waanu kugu garab taagannahay sababtoo ah midnimada ayaa wax weyn keeni kartaa marka waxaan leeyahay xasan ilaahay hawsha kugu garab galo annaguna waanu ku garab taaganahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaynu iminkana bixin doonaa haddii la yidhaahdo shahaadadihii oo ugu horreeyo Dr. Maxamed Cali Faarax Kaahin gudoomiyihii gaardo hadda xilka wareejinaya waxaa kaloo isaguna la gudoonsiin doonaa Ismaaciil Cali Sareeye ragii aad u shaqeeyey weyn Professor Axmed Nuur Jaamac Master Yusuf Hussein Abbas Abbas Oh, mabruk Yusuf. Mabruk. Umar Adel Muhammad. Allah salamat iska soo on aron inay. Mr. Hashi Ali Yusuf. حناد وقح المحي اسكفريسة وحناد وقح المحي إن دور مدين نقم قيهين وإلهائين دمركو
سفيا عبدي يحاو عبد الله دمرك آدو الشقيي آدو الشقيي إلى يا كابل مريو إن شاء الله بحنا كسوجر تاوي بسم الله الرحمن الرحيم وحن مرينا بيدكي وحن مكسور دوين يا قدوميها أصوب وحن مكسور يا يا حسن قدوميها أصوب يا محمد علي قدومي هورا إلى يحتمكي لك الوريدان وإذكا إذكا بارك الله ساعدا لك بلابا قدوميه نعصبه وحسن ورسمي حسن محمد ورسمي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سلام كدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا لكن أرتمرك ورسوله ما هذا نقيا دمان. هل وضعنا ذي أورور كان جاردو. رجيا دم أربعة. دلني ياري وعيل دمانتي واحد لنا هاي. واد ما تسنتين. هوشي بالله نيدا سوق بتن. هيركا أتسوق جارسي أتسوق أتسوق جارسي سين. وعي كتير من الدال بعي كتير من. وادو دوارة ديتن. إلهي أكتيسة دوحديتن. runtii waxa weeye marka de hawl galo hawsha wixii ka soo baxaa in natiijo bilaadku isagaale marka wixii ka soo baxay ee halka aya ka soo baxay waxna waa waxa nadiyada kaga mafacsanayno aynu arkayno oo inaga iyo intii aan ka qayb galin baayn aynu simannahay inna waxa weeyaan mid inaga gaarino oo ilaahay naga abaalmarinayo waa ajar ilaahay nasiinayo waa waxa ilaahay agtiisa dhigateen marka runtii arigaas wuxuu ku yimid dadban hoggaan ba jiray hoggaan laan waxuma suura galaan rag baa u guntaday gudoomiyuhu kamid yahay xubnahii gobol degmooyinku ay kamid yihiin dumar kamid yihiin dhalinyaro kamid tahay aad iyo aad baa loo dadaalay dadaalkaas waa ka dhaliyay maanta marka arrinka aynu arkayno iyo wanaagga iyo sharaftaas waxa la yiri nabi kaleey sallallahu alayhi wasallam la weydiiyay su'aal oo la yiri amal la qabto keeba ugu khayr badan nabi kaleey sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku jawaabay kiisa yar ee la joogteeyo wax yar baynu bixineynay laakiin waynu joogteynay intii ku samirtay ee ku adkaysatay ee inay ka mid dhalisay arrinkan doontay fi dunya wal akhirah labadaba waxay ku leeyihiin ajar bay ku leeyihiin marka way waad joogtayseen wajasaakumullahu khayran ilaahay aktisanad keelaysan waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale sheekh saciid maxamed faarax oo ah sheekheena oo mar walba naag taagan shirarkii hore kan ku kasta kelmadda khayrka ka jeediya waxaan isagana leeyahay sheekh saciid wajasaakumullahu khayr ilaahay ka jisan abaal mariyo tabaan gardo de waxay noo cusub maaha anna qof cusub ma yihiin waxa qabadkeedii loo aasaasay in gaarda loo aasaasay waxay ahayd deegaanka waxbarashada iyo caafimaadka wixii wax laga gaari karay waxba laga qabtay wixii aan waxba laga gaadhina insha allahu ta'ala fil mustaqbal qariib waynu qaban doonaa insha allahu ta'ala annagana waxa naga go'an ka gruub ahaan qoladaydan la doortay inaan hawshan aanu sii wadno si aan baqaadno loo doortay waxaa naga go'an inaannu sida ugu daacadsan sida ugu wanaagsan sida qaabka ugu wanaagsan inaannu maamulno weli annagoo fikraddiina iyo ma garanaysa waaya aragnimadiina intiinaba kaashanayna oo soo dhaweynayna weliba aaraadiina inaad ugu kordhisaan aada u jecel waxaan qaban doonaa insha allahu tacaala sida ugu wanaagsan baan wax u maamuli doonaa annagoo la kaashanayna ilaahay subxaanahu watacaala dabcan fikraduhu kulleyba ninba meel buu aad u jeclaystaa inuu aragtidiisa anu waxaan aragtidayda aad u jeclahay run ahaan ummadi halkay ka kortaan ma tanmiyatul bashariya waxaan la yidhaahdo bila aadanka koritaankiisa ama kubcintiisa kor qaadistiisu waa aqoonta inaynu aqoonta horta tixgelina waa very important aad bay muhiim u tahay marka inaynu ku xisaabtano maxaan ku dhahaa degmooyinka gobollada wax walba aynu ku xisaabtano dadka soo eemiga waxa jirta midalan hadaynu example soo qaadano tuulooyin waxa jira iskuul laga dhisay waa hore ama laba galaas ama saddex galaas laga dhisay
ilmuhu markuu galaaska afraad gaaro meel uga gudba ma jirto. Waa inaan maskaxda ku haynaa, waa inuu noo xisaabsanaa, inuu rikoor garaysnaada iskuullada noocaas oo kale. Waxa weeyaan hawlo badan baa jira oo saas oo kale. Waxaa jira dad aynaan inagu inta badan dadkeenna Soomaalidu aanay aad u qiimeynin oo u baahan inaga inoo baahan runtii dadka wax ogaada u baahan markaynu halka nimid qofka gacmaha ku gurguurta qofka curyaanka laakiin halkan adduunyada markaad aragto qofka sida loo qiimeeyo wada aragtaa ka indhahala ka dhagahala wada aragtaa waxaynu siin doonaa kuwaasi naftigeeda waxaynu ku darsan doonaa waynu aragtideenna ku dari doonaa waynu waxqabadkeenna ku dari doonaa inaynu wax u qabanno dadka caruuraha indhahala dhagahala curyaaminta kolle hantida la noo dhiibo iyo waxaan u maamuli doonaa sida ugu quruxda badan ee cadaaladdu ku jirto annaga meel gaara oo gaardo noo calaamadsanima jirto gobolku waa isku kaayamid halka u dambeysa ilaa halka u shaysa waxaan inuu hagaynay gaarto inay maanta maadaama intaas oo sanadood ay soo jirtay inay u gudubtaaba ahayda ka gudubto maanta maxaan ku idhaahdaa gobolkan oo u gudubto gobolkeeda kale labaad laakiin weli waxaynu rafanaynaa gobolkeenna gobolkan rafanaynaa yaadal waxaanu soo kordhin doonaa insha allah in aynu annagoo adeegsanayna maxaan ku nahay technology-gan cusub ee maanta bini-aadamku maaragtay ku nabadgalay ee maaragtay aad looga faa'iidaystay annagoo ka duulayna waxaanu samayn doonaa insha allah in account-ka iyo inaan horta website-ka habayno oo gaardo qof kastaaba uu iska dhex arki karo iyo wixii baxay iyo wixii soo galay uu maaragtay halkaa ka ogaan karo marka inagu camalka aynu samaynay aynu qabanaynay waxa weeyaan sadaqa jaariya waa mid maalinta iyo maalinta maxaa la yidhahdaa la qatan yahay la qaawan yahay waa maalin inaanfici doonta oo aynu bixinay oo aynu maalintaasi u aayi doonno insha allahu tacaala laakiin aadad u arag xoolo badan oo ku dhibaya haddaad taa u aragto dhibaatay kugu noqonaysaa marka waxaan idinku boorinayaa aniga naftaydaba inaynu sadaqada badsanno inaynu dadaalno inaynu isjeclaano inaynu maxabada kordhino inaynu walaaltinimada badino dee wax badan oo kale oo aan fud sii daram halkan kuma hayo lakiin waxaanu dadaali doonaa si wanaagsan baanu dadaali doonaa ummadda inta maqan iyo inta joogtaba waxaanu leenahay war waa ururkiinii waa dalkiinii ka soo qayb gala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabagabadii baynu joognaa waynu soo xidhanaynaa waqtigaa dheer waqti dheer baynu nimid ilaa labadii iyo barkii meesha waa la joogay waqtigaa dheer ee aad maaragtaa u adkaysateen ee aad danihiinnii ku ilowdeen inaad danaha dadkeenni iyo dalkeenni aynu ka nimid aynu kaabno oo aynu waxtarro oo aynu wax jira iska dhigno aynu hawl qabsanno aynu is-abaabulno ku soo tala galay waqtiga ku horay aada iyo aada baad u mahadsan tihiin arrintiina halkaasay noogu dhan tahay qof walowa habeen wanaagsan wasalaamu calaykum